maanta waxaan doonaynaa inaan shir ka jira haydii aan ku qabannay fulseen xardool magaalada boorama annaga oo ah bukaydii mahalase suldaankii guud iyo salaadiintii iyo cuqaashi kale iyo gandihii baabarceli ee qadiyadii ninka lagu dilay ee ka dhacday hoos wadajir ayaa halkan doonanay inaanu ka hadalno waxaanu ka hadalnaana waxay tahay haddaanu nahay odayaashii meelaha mahadase waxaanu dhex galnay xurguf iyo khilaaf soo dhex galay wafdigii xukuumaddu ay soo dirtay ee ka koobnaa afarta wasiir iyo bare saabkii gobolka senad iyo guddida nala fadhida oo guddidii gandihii beesha bahbarceli khilaaf soo kala dhex galay oo arrintii dhiiggii wadajir ayaanu galnay arrinka anagu hargeysaan u tagnay haddaanu nahay madaxdii reerka waanu is aragnay madaxdii qaranka wasiiro iyo madaxweyneyaalba waan soo aragnay hawshaa waxaan ku soo dhammaynay nabad in wixii khilaafkii ee soo kala dhex galay aanu xalilo xalkeediina uu noo soo dhammaaday is-afgarad iyo wanaag baanu ku kala nimid arrinkii saasaan ku soo dhammaynay walaalahay oo nala fadhiya maanta oo gandihii bahbarceliyana waxaanu isla qaadanay iyaguna inay hawshaa nala qaateen oonu hawshii ku dhammaynay sidaa wixii ka dambeeyana loo gudbi doono sidii ballankii la qabtay ee 15-ka cisho la qabtay in la tago fulinteedii oo shuruudihii halkaa la dhigay ay guddidu dhigtay ee la wada garanayo shuruudihii marka la fuliyo ee ay fulaan dabeedna halkaa wada hadalkii lagu bilaabo arrinka iyagu arrinkaasi ku saabsan yahay haddaanu annagu nahay guddidii dhexdhexaadina si arrinkaasi dhammaysana waxaanu bulshada u sheegannaa wax dhibaato oo jirta inaana jirin odayaashiina iyaguna ay hadli doonaan hawshaasina ay sidaa nagaga gabagabo tahay kolley waa sida uu suldaanka guud sheegay weeye arrintaasi waxaanu mahad celinaynaa annagu qoladayadii maxadcase wixii dowladda aanu la tagnay maadaama ay naga aqbaleen aada baan ugu mahad celinaynaa intii aan kala kulannayba waa uga mahad celinaynaa waxaa kaloo mar labaad u mahad celinaynaa odayaasha ama gabdaha bahbarceli oo iyaguna tii aanu la nimid naga aqbalay iyagana waa u mahad celinaynaa kolley arrintu sida uu suldaanku sheegay muddadii la qabtay ee xukuumaddu qabatay ayay wax waliba dhammaan doonaan haddii ilaahay idhaaf bee waxay dowladdu ballan qaaday iyaduba way og tahay in la keeno xagga bahbarcelina wixii ay diidanayd waa naga ka wada hadlaynaa inay ogoshahay maanta in la wada hadlo oo miiskii iyo muddadii laysugu yimaado way naga aqbaleen iyaguna cuqaasha iyo gandaha bahbarceliba waan isla qaadanay nabadgelyada in la sugo waan isla qaadanay gudbinaya ummadda soomaaliland oo dhan meeshay doonaan baa joogaane weliba waxaa si gaar a ugu sii gudbinaya beesha aynu ka soo jeedo ee geeridu ku dhacday oo aada iyo aada noo ixtiraamtay inaanay fal dambe fal celinin oo halkii iyaguna lagu sugaaya salaanka dib waan hadalka uu sheegay suldaan ibraahim aan soo dhaweynay suldaanku salaadiintu waxay salaadiinta iyadii shaqaaqihii ka dhacay halkaas in isku fahmi weyne xukuumadda wafdigii ka socday oo adani waliba wax un fikir un ka hadlayay oo aana wax colaadaya wax dila midna dhelinin oo dambe ayay iska xil saareen inay arrintaa galaan way tegeen hargeysa kulli sida ay noo warrameen afgarashay kala yimaadeen annaguna afgarashadii ay wadeen waynu soo dhoweynay waxaan marka horeba isagu aanan shaki ku jirin oo aan wafdigii horeba isla ogeyn qodobka la dhaa nabadgelyadu inuu halkiisii fadhiyo ayadoon horay u ballan qaadnay nabadgelyada dhinacayaga inaan mas-uuliyaddeeda ka adag nahay sidiibuu u suuro galay ilaa hadda waa sidii nabadgelyada hadda maanta lagu taagan yahay waxaanu isa leenahay qaybta koowaad lambarka koowaad horta idinkaa kaga jira maadaama ahayn dadku dadkii dhibtu gaadhay oo ficilkii soomaaliya ka iman jirayna mar walba ka imaanayay
وأنا أنا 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 لكن waxaan u imanay beesha iyo si aan arintii u sii adkayno aan la joognay waxa fikir badan baa laga qaatay oo in aan buur galay in aan baxsanay iyo rag wax waa isku diidan diin taa macneedu ma aheyn balaayo meesha ka dhacday waxay ahayd in aanu arintii halkeedii u baan nolosha ugeynay halkan dasbaan waa dasbaanka yagi guud guddiga waa guddidayadii waa maxamed casa oo waxna hayagi kulli waan u aqbalay balka ay soo qabteen ee ka kooban 15 maalmood in aanu ajibno aanu wixii tabashooyin iyo hawlo dambayeen halka lagu dhameeyo kulli intaan waan isla qaadanay waan isku afkarnay